وحنا لو كيناي سلقي سلقي رق ملتريا او ملتريا كميدا ايا مركي نلو كيناي يدي انقا ونقو بحي dhumo dhumashay aan anagu anaga nagula jirine warka laabta ka saara dadka shicibka oo inaad nadeen masuul naga tiino wax noo qaba kareysaano hadafkayga adeegaysan iyo inaad neega labada noo soo jawaad dawladday rag askara oo jooga halkan oo aan hebel oranayn hadii loo baahdana aanu oran karno shir dhexdii kalaha ayaa idha anagu nagu baxay guddidan la bedelay ee qaarsi jooga inay hoos hoos ku shaqeynayaan waxaanu doonaynaa guddida degooligeed ba guddi la ridi jiray ugume horentani guddida labaad inaanu soo asaxanayn ina loo asixiyo oo noo shaqayso oo wixii asaamiga aan noo doonto ayaanu doonaynaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda qarax ee koonfurta magaalada hargeysa ayaa waxay baaq cabasho u direen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo ugu baaqay madaxweynaha inay ka maqan yihiin guud ahaanba baahiyihii asaasiga sidoo kale waxay farin gaar u direen barasaabka gobolka maayilka caasimadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyagoo ugu baaqay in arrintooda hoos loo eego maadaama oo lix sano ay degan yihiin xaafadda qarax ee magaalada hargeysa dadweynahan oo isugu jiray haweenka xaafadda oo fariintan u diraya madaxda kala duwan ee somaaliland ayaa waxay sheegeen halkan waxaan kala hadlayaa maxay haydanay madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid madaxweynaha iyaga sharafta leh ee karaamada leh ayaan halkan baaq dheer uga diraya xaafaddan baaqa diraysaa waxa weeyaan xaafadda la yidhaa qarax weeye xaafadda qarax la yidhaahdo weeye madaxweyne aduun baa noo madaxweyne ah waxa weeyaan madaxweynaha ayay karaamada lahaa ee fiicnaa ee wanaagsanaa ee geesiga ahaa ayaa tahay ee cadowga waxaan ku idhi u birdhigaayey ayaa tahay ee soomaalilan midaynayay baa tahay waxaan ku leeyahay dadkii laga soo raray birjeex ayaanu nahay aanu ahaanee maalintii na soo rarteen xabad musbaara nama idaan siinin lix sano oo dhadhow aanu degannahay ilaa iyo xilliga aanu degannahay awlaadayadii waa bilaa waxbarasho hargeysa ayuunbaanu waxaan ku idhi baabuurta u saarnaa mana shaqaysanno oo xaafad askari baanu ahaynoo dumarkii askartaanunayo waxa weeyaan dumarkaa raggooda jiidha ku maqan yihiin baanu nahay waxa weeyaan bas cidi noomay samaynin oo dowladdu noomay samaynin iskuul sare iskuul dhexe iskuul hoose waanu leenahay laakiin ma tayeesno cidi waxba kuma dhigto insha allah waa lagu dhigi doonaa insha allah iskuul sare ma lihin primarigii dhexe ma lihin ee ayrkaa ma lihin maxay eday caafimaad xanaanaanu leeno ma tayeysna waxba ma yaallaa mas-uuliyiin baa lagu bixiyaa wax kaloo lagu bixiyaa ma jirto ma lihin dhakhtar guud ambalaas ma lihin dabdamis waanu wada gubanayo ma lihin dad uun baa naga guban laakiin guryo badan baa naga gubtay waxaanu ku baktiino booyad biyo ah oo waxaa jirtaa xaafadda intaa leeg ee waxaan ku idhi kunka qoysa booyadda biyaha u shubta oo ka iibisa taasina inta badan dee maba joogto wax baktiiyo guryaha lama helo marka ambalaas ma lihin oo dabdamis ma lihin oo waddo ma lihin oo waxaa laale waxay dowladdu noo qabatay dowladdeeda sharafta leh ee wanaagsani waxay noo qabatay ma jirto waxaanu ku cabanaynaa maanta madaxweynow waxaananu ka cabanaynaa horumar la'aan xaafadda iyadu horumar bay u baahan tahay dowladda saamigaanu ku lahayn baanu ka rabnaa dowladda sharafta leh waxaanu leenahay wixii aad noo qabateenna waad noo qabateen wixii kalena ha naloo qabto oo welibana saldhig ayada nalaga raray ragga ku fadhiye naga raray in waxa dowladdu ay ka qabato madaxweynaha waanu welibana la hadlaynaa madaxweynaha madaxdayada kale waanu la kulannay waanan u tagnay waxna umaanu yaraysanin waxa iyagu noo qaban karayeenna waa sharaf iyo cisi bay mudan yihiine bara saabka iyo waxaan ku idhi maayirkuba waxay noo qaban karayeen way noo qabteen raggaasi sharaf iyo cisi bayna naga mudan yihiin iminkana waxaanu ka doonaynaa horumarkii xaafadda xaafadda iyada horumarkeegii baanu doonaynaa waxaan doonaynaa waxaan ku idhi waxay saamigay dowladda ku lahayd ayaanu ka rabnaa dowladda hanala soo gaadho hanala soo gaadho guddidiina hanala ansixiyo guddi baa nalaga riday guddidaydiina waxaan ku idhi ansixinteedii waa lagu fadhiyaa dowladda sharafta leh waxaanu ku codsanaynaa saldhiggii waa naloo keenay haddii naloo keenayna cunaha layskaga doodi baa nalooga rartay sibirkii alaabtii waxa weyaan xaafad ballaadhan baanu nahay oo muddo shan sanaa bilaa dayaca oon saldhig lahayn oo dadkaasi maalin walba islaynayeen oo wax kala xidhay wax kala qabto lahayn oo waxa weyaan caruurta yada yareeraydeen ku tabcaynaa waxbarashadii ka luntay
وحويان أنا وحبرشيد الجاري كرين إنه هالك جاريات ما لبسوا حبا عرته هيك تجان إسكول كده حيا كيس ربع عرته وكم يسن كن تريجي مالها وحويان ماشي ولا جو عدبي هاي وحويان عرتنا نورش هيك دعيان وحويان ده دبتشر بيوضع نقنية وحين نقنية وح سامية صلق ما هينو إسكول كيس كن تريجا ما هينو تدقوا طير أوضع نكسرنا ما هينو إن بدن بان كهذا لي وحويان صلق يراي نورش يعني تدق لوك الحيا وحويان نور البيت هاي ولي هذا ندب على الله راي وحين ولي سدي ويا ينو نحن لو جد دبي وعروتي ريال قف كيس دقاتي ما دونا الفصاصين يا لا دباتين يا وحويان قد دينا وحويان وانا لقيت هذا والدولة دواي ما هتصنتي لكن وحنا بعنا يمت كلو نل تاسا نل أنصحيه تاسا نبعنا دولة شرفت لي وحنا وش يجي نعمل تري جانو كعبنا إنه إنه مل تري جاس عروتي يدو مركي حب ذي ولا نيردي رصاص لا دعي ويا ما دل حورتنا جوا هيستنا هالك حبت فدي كرويني أيا نوش يجي ندولة وحنا وش يجي ناين تلعب شرعية كقاعدة نمن كا هدي أنا وانو كجر درنا إن أنا جاي نقفتان هدي يكون كجر درنا إن يجي نقفتان وحوي أنا أنا وحنا هاي تدويني هي قلح تقول ده أيام وحنا كنا الآن وتشوقنا ماشى إذا كان أنا جم السولة هدو ما دحويني يه يه هدو برا سابي يه هدو ما يريين تبا يه وحنا كنا إذا كان أنا جم السولة ويوين بعنا هاي أولاد بعنا هاي سنة وحوي سنة كل حاب بعنا قلي هذا عنو قلي وبعد كيا جا مقالة إنت هالج فرحانة وأركي ما يروح برا سابق هو أركي لو ريال أبغى تنقف بس كتري نقطها وحويان عن ما ذي سكتري هو سكتري وعيب مستقبل راح يكون عضي محي يكون عضي برا مال ولا برا كعبة سلدي جيب ولا دكسي جي سرول ليه مقالة قلح ملة وحويان هو يو تراي إنسان بانا هاي وحنو كهلاينا أنا وحنا هاي دولة دوانو صعبانة دولة دوانو تيم داي هذا نو تيم سلقي نلا كهنا نلما يويدين نلا جامع تشنين محاني يلا نمر محا هاي ستان نمر يورنين سيف دو من نمت عناس كده من سلقي دبل علي تد كوتها على الغلة ما دنا مال كوات اللي يدين ديدا محا هاي ستان نيكد استعين إن دادام بيواش من أقول هاي نمر يورن دي بنوكرن دولة ملا هاد ماشون وار والسلوجي هاي أنا وقارن منو وحنا كودي ذل بدلي كودي ذل بدلي ee qarsii joogayna hoos hoos ku shaqeynayaan waxaanu doonaynaa guddida degooligaad ba guddi la ridi jiray ugu ma horeentani guddida labaad inaanu soo asaxnaan in loo asixiyo oo noo shaqeyso wixii asaamiga aan noo doonto ayaanu doonaynaa waxba dhumo dhumooshay aan anagu anagaan ugu la jirine warka laabta ka saara dadka shicibka oo inaadna deen mas'uul naga tihiin oo wax noo qaban karaysaan oo hadafkayga adeegaysaan iyo inaan iyaga labada noo soo jawaabo dawladday